waad u jeedeen oo dabcan habacsanaantii maalmihii u dambeysay socdeen baa wali socota oo ajendiyaashi iyo wali ay kala dhiman yihiin baarlamaanka maanta oo dhan in loo waco haddana kaliya qaybin loogu waco waa dhalil ay leeyihiin guddoonka waxaan rajaynaynaa baarlamaanka inuu isla xisaabtan aado isla xisaabtankaas oon annagoo horey u codsanay xildhibaanada u codsadeen guddoonkana weli uu kala warwareeganayo xildhibaanadana dee hadday dhexdoodaana xisaabtan ka dhicin dee waxaa socon doona sida hadda layahay oo golihii in maanta oo dhan xildhibaanadu maalmo oo dhanaan la fariisan haddana maantana keliya qaybin keliya loo sameeyay marka taas waa nasiib darro waxaan rajaynaynaa golahu inuu ajendiyaashiisa isla xisaabtanka sababto waa in lala xisaabtamo guddoonka hadduu rabo isaga nafti isagan in lala xisaabtamo guddoonkana xildhibaanadu la xisaabtano oo maqnaanshaha iyo mar walba laleeyahay kooramtan soo buuxsamaynin inay kala xisaabtamaan waxyaabo kale oo aada u tira badan oo golaha dhexdiisa ka jiran in laga xisaabtamo u baahan marka taasaan rajaynaynaa in isheegay xildhibaanada iyo guddoonkaba sidaan horeyba ugu gudbinay mooshin isla xisaabtan ah in isla xisaabtankaas la keeno aan ka codsanaynaa si baarlamaanku u tooso shaqadii ummadda soomaaliyeed iyo bulshada soomaaliyeed u soo egmatay ayna ka sugaysay u fadhisay say u galaan marka taasaan u rajaynaynaa insha allah keliya waxaan ku sii dari doonaa waan rabaa keliya iyadana inaan ka hadlo waxaa soo korortay muddooyinkii ugu dambeeyay muddo isbuuca isla xisaabtanka baarlamaanka baarlamaanka dee wuxuu u baahan yahay siduu hadda ku socdo kuma socon kara muddo isbuuca baarlamaanka lama furin maantaa la furay ajendiyaalaa la qeybiyay qof ka hadl xataa lagama hadlin fursad looma siin xildhibaanada inay ka hadlaan dee taas waxay tahay baarlamaanka inuusan shaqaynayn ummadda soomaaliyeedna u muuqanaysaa baarlamaankana guuxiisa waa ka dareemi kartiin maanta oo dhan ii sheega in lama guddoonka gebowda dee guddoonka baarlamaanka waa taqaanaa guddoomiyaha ku-xigeenadiisa in lala xisaabtamo oo la dhaha dee baarlamaanka sidaan uu kuma socon kara hadduu sidaan kusii socdo isagoo bilow ah weliba kala fadhigiisa daacadla maraaya dee sidaan kuma sii shaqayn kara waxaad moodaaba baarlamaan waqtigiisa gebagabayu yahay oo kale inuu u socdo marka sidaana suurtagal ma aha ajendiyaasha dabcan waxaa u qaabilsan guddiga joogtada inay soo dejiyaan oo xildhibaanadan usoo gudbiyaan golaha iyagaa shaqadooda tahay oo loo igmaday inay soo gudbiyaan marka de iyagaa laga sugaayey baarlamaankan horey kudlo xildhibaanaha mise dhowr xildhibaana ilaa soddomeeye ah oo tabashooyin ka qaba sida ay wax u socdaan baa mooshin soo gudbiyey mooshinkoodana wuxuu ku aadanaa isla xisaabtan keliya dadaa si kale u kala turjumanayay laakiin ma ahayn keliya waxaa la rabaa toosin iyo isla xisaabtan baarlamaanka inuu aado laisla xisaabtamo xubnaha golaha shacabka dee iska maqan muddooyinkii baarlamaanka maalin walba waxaad u jeedaan inuu boqol afartan iyo shan uu ku furmaayo boqol iyo soddon xildhibaan aawe xaggay aadeen yaa fasaxay xeer noocee lagu fasaxay guddoonku wuxuu siinaya sharcigu ogol yahay soddon xildhibaan keliya uu fasixi karaa laakiin boqolka kale oo iska maqan maalin walba cidda fasaxday waa cidda waa mahadsan tahay arrintaan rabay inaan ka hadlay ka mid tahay baydhabo muddo isbuuca waxay ku jirtaa go-doon waa masiibo kaloo soo korortay baydhabo waxaad ogtihiin waa caasimadii kumeelgaarka koonfur galbeed waxaad kaloo la socotiin baydhabo inay tahay guud ahaan soomaali magaalada dadka ugu baraka olmost dad ku dhow half million mise nus million oo barakacyaala ku nool oo ay horey abaara iyo colaad iyo shabaabku iyaga naftood deegaanadoodii horey ugu soo barakiciyeen oo half million ah oo dhibaato badan markii hore meesha ku haysatay keliya kula noolaa dadka meesha horey u joogay waa dhibaato aada nasiib darro u ah waxaad la socotiin magaalooyin kaleo koonfur galbeed ka tirsan oo sida xudur iyo waajid iyo diinsoor qasac dheere muddo 15 sano ah ay go-doonsanaayeen marka baydhaba dadkii haddana ay xoogaha soo miciin badeen in haddana culaqabateen kale loogu daro waa nasiib darro aada u weyn waan ku cambaaraynaynaa dee waxa sameeyana waa shabaab dee bulshadan soomaaliyeedna dhibaatada maalin walba ay ku hayaan aynaan ugu waantoobaynin waa nasiib darro maalin walba soo kordhaysa baydhabo dee uma adkaysan karta iyadoo waddanka abaaro badan ay ka soo jireen barakacyaal intaas leeg ay ka nool yihiin kuwa aan barakac ahayn iyaga naftooda noloshooda iyo abaaro daala dhacayeen oo dad iska jilcan ay ahaayeen marka arrintaas waxaan ka codsanaynaa dowladda federaalka xukuumadda madaxweynaha ugu horreeya in arrintaas tallaabo deg dega laga qaado waayo waddooyinka u baahan in la furo ciidamada soomaaliyeed maalin walba lasoo tababaro dowladda ay keensantay ma hubaysna ii sheeg adi bulshadii inay abaabulaan dowladdii ay kula xisaabtamaan waddooyinkaas sidii loo furi lahaa shacabka dhibaataysan cid allaale idii wax u tari kartana si loogu gacan ugu siin lahayn intaasaa doorkooda ugu weyn ay tahay dib u xoreynta iyo diyaargarowgii bulshada horey u socdayna dee dadka waa la abaabulay waa diyaargaraysiin diyaar waaye dee dowladdii baa meelo kale ku mashquulsan tahay waxaan rajaynaynaa in dagaalada mataqaanaa ii sheeg adi gobollada oo dhan laga furo sababtoo ah dhibaatadu intii hal meel lagu adun yahay meelo kale ay dhibaatadu sii saameynaysaa marka dowladda soomaaliyeed ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed maanta uu ku filan yahay qoladan tabarta daran oo tacbaanka inay maanta shacabkii soomaaliyeed dhibaato intaa leeg ay u geystaan dee looma dulqaadan karo maanta galaas caanaa lama geyn karo baydhabo
هذا إلمه يبقى إيشي قاعدي ما أنت عن لانكو أدت كي وينه بوايلد أن أودين وقاري مجيل كره وح مسوع عن كران مركو حن رجينا إن هدول ده إن يصير دق دق عارين تاس تلعبه وقاعدو عن كعد سنة إن أولي بده إيشي قاعدي بريوريتي إن لسي أو مهمة قارة لسي ما دام أدت كي مش كنول أيهين بركة عيال هاف مليون كم ده أدت كي كلام تعبانين سيدو كله وح نقول باقي إن هيدا سمفل كي يجنا ما دام أدت كاس مركي هرب عيد باتيس ناين أدت كاس هاف مليون كو مش وحطيه كوا يجا كالمين جري وحسين جري إن كالمين لسي كرديان ولي بسيد دق دقة ما دام هاد أوبشن كلام س فرصة كلها هستان أنا نجرين مركو عنو كرجينا إن شاء الله دولة وحما أنت لوجو دولة دي واي عيد نكون فيلم بيه هستا دولة وحنا كرجينا وضدان ولي بيدا وما وحيسي سامي نوتا إلا يجدي يقبل هذا كسيد دم بيه واي وضد بيدا مقدسه كبعده بيدا بس سي مرتو وحي أسي جذب تا قبل هذا إلا يجدي ملك كلي سامي نوتا مركو عن رجينا نلاش دد بدن وسوماليا دي سامي نوتا إن سيد دق دقة قرمة لوجو سامي دولة دنا أي تلابك قادم رجينا هذا هو مثلا فوقيسيس فرحدمو هدي أدوكتي دلال كميدة ويوروب UK كندا أستراليا أما نيوزيلاند حوالة دول ريميت وحاي فريكا لكتير دمان لعقها لو قدر بريميار ولد أيضو كو غاريس إنكير شان دقيقة كفا إليس فرصدان ولعقها قدر إهر كاي إيدتك عجعش هاي بريميار ولد